maran ka hadlayay caloosha oo fadhida waxaan ku tilmaamay waxaan idhi markaasoo kale daawada ugu fiicanba waa caloosha oo la socodsiiyo waxaan tusaale u soo qaatay tube ama pipe pipe-ka hadduu hoos ka xiran yahay aashitadi meel ay aada garanmayso kor bay mataqaana usoo noqonaysaa usoo butaacaysaa marka qofka noocaasoo kale ah oo laabjeexna qaba calooshuna fadhido daawada ugu fiican waxa weeye inuusan isku wareerin laabjeexa eh calooshii uu socodsiiyo oo uu ku dadaalo in musqusha uu subax kasta saxaro jilicsan uu dhigo daawada ugu fiicanna waa daawadaas daawada ugu fiicanna waa daawadaas aad baan doctor kuu mahad celinaa adiga master nuurba khad kaleo ku xiga asalaamu calaykum waraxmat ullah hallo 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 soo dhawo walaal asalaamu calaykum waalaykum salaam soo dhawo magaca cabdiraxmaan cabdiraxmaan xagee joogtaa london soo dhawena barnaamijka la socota soo dhawo cami maxaa jeceshaa dhaktarkana weydiisid miyo aniga waxaan ka cabanaya oo dhibaato igu hay dhuuso bahal dho waa gartay ya wa dhuusun baa iga socoto marka arrintaasaa raba inaa wax ka weydiiyo dhaktar miyo si kalead u dhihi kartay laakiin soo maa ya waxaad dhihi kartay dabeel baa socota oon joogsanay si kalead u dhihi kartay soo maa haddaan qaar ka xuso liiskooda waa dheer yahay waxaa kamida mida hadaaya ka hadlaynay cabdixaafid oo ah qofka oo cunada boobsiiya degdeg ku cuna markaad cunada degdeg ku cunto waxa weeye aariya la liqaysaa ha weliba dadka booba wataan hadaaya aad markaad calaaliska wataan lahaa si tartiib ha loo calaaliyo talyaaniga waxaan kusoo baranay markay cunada cunayaan midi iyo qaatay soo qaataan cunada waa googooyaan markay googooyaan afkay geliyaan markay calaalis bay bilaabaan inta ay taa afka ku jirto qaadadii iyo mataqaanaa iyo fargeetadii meel bay dhigaan kadib bay calaaliyaan markay taa liqaan ayay haddana goosgooska haddana dib u bilaabaan sababta taa u dhigayaan waxa weeye haddii tii afka ku jirta ay tii kale googooyaan ay ka daba diraan tii kale ka daba diraan waxa weeye time calaalis loo heli maayo cunadii oo aan shidin bay waxay tegaysaa caloosha qofkii wuxuu ku degdegaya mataqaanid aari fara badan buu qaadanayaa aarida xaggee aadaysaa hoos bay aadaysaa marka waxa weeye waxaa la rabaa haddii cabdiraxmaan horta cunada uu dedejiyo sida dad badanoo soomaali ah inuu mataqaanaa uu si miyira uu mataqaanaa calaaliska u sameeyo aariyadana uu yareeyo waxaa kaloo muhiim ah waxyaalahan fitsi drinkiga loo yaqaano aashitada leh iyaguna aari fara badan bay leeyihiin iyaduna waa keeni kartaa midda ugu muhiimsan oo liisku waa dheer yahay aan kusoo gabagabeynayo oo very commonka ah waxa weeye qofku markuu cunno qaato gaar ahaan cunooyinkan fiberka leh sida cambuulada oo kale digirta oo kale haruurka oo kale waxyaal khudaarta oo kale markuu qofku qaato deefshiidka qofkaasna ay ku culus tahay waxa weeye cunada aan la shiidin dhibkay keenaysaan waxaa kamida aari fara badan gaar ahaan markii ay ku badan tahay bakteriyada caloosha bakteriya waxaa jirta caloosheena inala nool oo wanaag inoo sameyso qaarkood vitamiina inoo sameeyaan ha frenly bacteria inoo sameeya laakiin mararka qaarkood xadkay ka baxaan way bataan meeshay ku bataan markay ku bataanna overgrowth bacteria bay sameeyaan marka ilaa waa nafleeyo mataqaana iyaguna mataqaana qashin iyo waxbay leeyihiin eer fara badan bay soo daayaan marka bakteriyadaas hadday ku fara badan tahay iyadana waa in laga fiiriya cabdiraxmaan oo mataqaana hadday ku fara badan tahay iyadana marka qaarkood laga dilaa waxaan kusoo gabagabeynayaa cabdiraxmaan oo dad badan ay ka faa'iideen waxaan loo yaqaano yogurtiga gaar ahaan kuwan hadda lagu iibiyo dukaamada oo yogur waxaa jira lagu dhex abuuray bakteriyada friendliga wanaagsan qaarkood 5 bilyan oo xabaa ku jira yokortigaa kamida mataqaana ama iyagoo kiniini ah bay jiraan xitaa aad qaadanayso kuwaasi waxay sameynayaan bakteriyadii xumayd aariyada fara badan soo deynaysay ayay meesha intay ka xoogaan ayay mataqaanaa si friendly ah ayay iyagoo u joogayaan
marka liisku waa dheer yahay waxaan rajaynayaa inaan qaar aan ka soo koobay cabdiraxmaan mahadsantahay doctor cabdiraxmaan mahadsantahay saaxiibkay khayr alaasiyo waxaan